madaxweynaha maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland mudane cabdiweli gaas ayaa waxa uu tagay magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari waxaana halkaasi uu markaasi ku furay xafiiska tayadhowrka puntland kaasi oo noqonaya mid lagu ogaanayo ganacsiga imaanaya deegaanada puntland iyo kuwa ka baxaya wareega xasan haykal ayaa warkan inoo soo diray daafurka xafiiska cusub ee tayadhowrka puntland ee uu maanta madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas uu ku daafuray magaalada boosaaso xarunta gobolka bari ayaa waxaa loogu talagalay xaruntan in lagu baaro dhammaan badeecadaha ka baxa puntland iyo kuwa soo gala noocyadooda kala duwan kuwaasoo waqtigii loogu talagalay ay dhaceen madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa minimid waxa uu u kormeeray xafiiska uu yaallo qalabka lagu baaro badeecadaha kala duwan ee soomaaliya la keeno ee waqtigooda uu dhacay madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu sidoo kale uu kulan gaar ah uu la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada iyo maamulka rugta ganacsiga ee puntland haddaba markii uu madaxweynaha uu xariga uu ka jiray xaruntan cusub ayaa ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee puntland cabdiweli inaguran iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee puntland shaybaarkan ama laboratoriga halkan ka furnay maanta midka ugu weyn soomaaliya inuu yahay oo aanay jirin qalabkaas meel soomaaliya lagaga haysto madaxweyne waxaa jira standardro adduunka ah annaga waxaanu qaadanay east africa standard oo aan member ka nahay waxaan soo qaadanay dhammaan shuruucdii standardkaas laga rabay kaasaan ku baarnaa badeecada haddii ilaahay ogolaado ku baari doonaa laga bilaabo maanta ma dhici doonto wixii dacayada ahaa iyo wixii kalsooni darada ahaa madaxweyne waxaanugu kalifay kadib markii badeecada puntland ka dhoofayso oo aanu suuqyo badan usoo helnay ay shardi noqotay inay quality control soo marto oo shahaadada la-aanteed aanna laga gadanayn waxaan u malaynayaa anaga ruuxayagu markaan arrintaas aanu ka doodaynay golashacab ahaan sida hadda ay maanta waxu muuqdaan inaysan nagu muuqan oo aana islahayn si dhaqsaa bay wax ku hirgelayaan oo arrintaas ay ku fulaysaa waayo meel soomaaliya ka mid ah oo ay ka fushay arrintaasi ma jirin intay ka dambaysay burburkii dowladda soomaaliya waxaa maanta farxad noo ah oo aan ku faani karnaa arrintaasi inay maanta tahay practical tahay fushay kulligay indhaha aynu ku wada hayno ayna tahay masaalax ay u aayi doonaan ummadda ku nool reer puntland maxamed cismaan nuur asada oo ka mid ah howlwadeennada xaruntan tayadhowrka puntland ee maanta uu madaxweynaha uu daafuray ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyay qalabka yaalla xarunta shaybaarka iyo weliba noocyada kala duwan ee raashinka dhacay ee lagu baaro SQS oo loo soo gaabiyay Somali Quality Service adeeg baynu bixinaa lagu kontrolaya qualityga qaabka uu shaqaynaya waxa weeyaan ugu horreyntii waxaynu sameynay wax la yihahdo inspection shaygii baynu daraasaynaynaa innagoo raacayna wax la yihahdo standardkii markaa jiray East African Standard iyo International Standard shayga markaynu baarno oon ogaano in standardka qayb ka mid isu waafaqsanayn waxaynu ka soo qaadaynaa sample waxaynu keenaynaa laabkana laabkan saddex shay buu samaynayaa markaa standardkii buu hubinayaa inuu shayga jibiyey kadib wuxuu samaynayaa wax alla wixii kimikaalis ah buu baaritaan ku samaynayaa ma waxaa la socda kimikaalis dhibaato keenayaa ma wax karsanogenic baa la socdaa ma maxay yihiin taa markaan ka gudubno ribootka uu qoro kabacdi waxaa la geynayaa qolkaa kale qolkaa waa qaybta microbiologyga weyaan iyadana waxaa la baaraya wax alla wixii bacteria ah ugu dambeyntii madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa waxa uu sheegay in xafiiskan uu yahay horumar usoo kordhay puntland wax badanna ka bedeli doona ka hortaga cuntada sharaabka iyo dawooyinka waqtigooda uu dhacay ee deegaanada puntland lasoo geliyo in maanta ay puntland yeelato tayadhowr qalabaysan oo qalabkii loogu talagalay nooc walba ha ahaadee uu maanta ka jira puntland waa wanaag usoo kordhay waa horumar usoo kordhay puntland weeye waana ku mahadsan yihiin wasaaradda ganacsiga iyo intii kale hawshan runtii u istaagta oo ka shaqaysay waana ku faraxsanahay de golaha shacbigana waa ay martin la abruuf gareeyey marka wadda wixii ka dambeeya de bariis caaga iyo baasta dhacday midna ma jiri doono insha allah puntland lama keeni doono ciddii ku talagalaysa inay keentana dacan waxa weeye iridan u fadhina haddii ilaaha yihaahdo waa sheebaarkii ugu horreeyey ee laga furo soomaaliya gaar ahaan puntland tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka soomaaliya xasan haykal kalsan tv boosaaso